waxaanu diyaar u nahay meeshan lagu sheegaba inaanu ku calaamadeyno oo ugu tagno oo ku weerarno bartii ay nolagu sheegaba ayaanu diyaar u nahay hornugud waa inoo qorlugud hornugudna waxay noqonaysaa meel gelgelin gelashadu ay ku gelin gelisaa dalka aan magacayga kuu sheego iyo muxuu ahaa teetalkayga magacayga waxaa la yidhaha cabdilaahi cali sabatar muxuu ahaa waxaan ahayn muxuu ahaa degeenka mudaaficda goobta ayaan ahay muxuu ahaa shalay waxaan ka dagaal galay meesha la yidhaaho meesha la yaabo ku dharkayn meesha la yidhaaho muxuu ahaa balli cumar dagaalkaa markaanu soo gebagabayna waana kuga qabanay gaadiid badan iyo hub badan iyo ciidan badan oo maxaabiisa ayaa haddana waxaan ka soo qayb galay dagaalkii magaagli muxuu ahaa qaybna ka mid a xaggaa waxaan ku qabannay 16 baabuur oo technika oo isugu jira suugag teedhisabanno dhashiikayaal isug beebeeyo isugu jira halkana waxaanu kaga gubnay hal gaari oo technico qorisaariya baanu kaga gubnay maxaabiis badanna waa ka qabnay maasha allah meesha la yidhaha muxuu aha ballacyaale ayaanu kaga soo hadhnay u dhow galgal haddana diyaar baanu nahay waxaan naga ballana tallaabo dambe hadday soo qaadan hooyaday horta eedaan midda kale ma sugi doonno ciidan dambe ay soo urursanayaan taakuley dambe ay soo urursanayaan dib uma sugi doonno waxaanu diyaar u nahay meeshan lagu sheegaba inaanu ku calaamadeyno oo ugu tagno oo ku weerarno bartii ay nolagu sheegaba ayaanu diyaar u nahay waxaad iga warantaa shalayto maalmuul baqanimeydan soodan maxay tahay shalay keliya 16 ka qaadateen tali balab arrintan nimanku maqaabkay markay dagaalaan ma niman yaacayaa dadkii buu ilaa hadda way isbedbedin lahay maxaa khaldan waa khaldan qoryahaanu ka furanay bkmyada hal qoryo silsilad ku xidhan tahay ma jirto qoryihii bay daadiyeen silsiladii bay la carareen baabuurtana dad ku dagaalaba yaqaan maaha qoryahana wax ku dagaalaba yaqaan ma waa dad ciyaala iskuulkii oo ay soo ururiyeen ee dhiman jiray malcaamadaha iyo iskuulka dhigan jira oo ay soo ururiyeen iyo qoday qole reer miyiya oo aan qaab dagaal iyo nashqad waxba ka aqoon weyn marka ka dhaca dushigu ka dalloco ama suuga yaacya ma marka suugu ka dalloco ama dhashigu ka dalloco ayay gebigooda waxay noqonayaan taa qorigii saa u tuura saa u yaacda qodhkeyaashale maxaa talay kaga furateen waxaan furanay 16 gaari oo technika oo isugu jira 37 shilke suu dhashiike beebeeyo waan ku warramo musabix rasmi u mahadcelin garabkiisa allah garanlaa musabix waayo sababtoo ah dee maalin walba wuxuu noo soo rarayaa hub cusub iyo qaniin ismaaciil horena khasaaru ku qabaayo dee wixii uu soo dhiibaba annana waa ka diirannaa maslada saraakiisha la shaqeynayana marka hubkeeni baa inala shaqeynayaba waxaa nala shaqeynayaa geel horor iyo saraakiisha iyo musabixi dad u yidhaahdeen hub inta loo soo dhiibo geeya annana markii noo kale waa ka diirannaa anu alxamdulillah baanu leenahay musabixi soo wad qorlugud waa inoo qorlugud qorlugudna waxay noqonaysaa meel gelgelin gelashadu ay ku gelin gelisaa dalka in qorlugud ololi doonto ciidi isugu tegi doono isla dhaafi doono ilaa iyo burcana isla socon doono tii baanu nay shalayto abaara sagaaladii nimanka hada waaya salam haweey waxaan ugu soo qaaday magaalada Garissa annaguna waxaanu arkisanay difaacyaga halka waxay ugu yimaadeen ciidan kii ayagu ku soconayeen katra yar haddanana waxa weeye katra yarada ka awood badan muquuniyaysna ama muquun kari waayeen ujeedkood waxaa magaalada aan joogna magaalada inay gubaan isku soo sawiraan taana waanu beeninay waxa weeye gaadiidkooda baanu gubnay annagaa isku soo sawiray ugu yaraan 15 mayl hadda waxaa weeye agaarka magaalada yaalla waxaanu ku muquulnay awood waxaanu gaadsiiyay halkii oo aanu kula soconnay makhrigii iyo waxa weeye haba qalaynaya meel kasta meydkooda meel kasta kaga tegaya intaa ilaa meygagali qoruluula haysanaa meydka meel walba waa yaalay waxa weeye annagu dhaawacyadaanu qabanay ee maxaabiistaanu qabanay si nabadgelya baa nagu uga jira maamuleera bal saatay u qabteen wallaahi waxaana weye waana xeera xireen waxaanan anagu hadda insha allah kurisha weyn sabeen waymiyaa kusaadin laakiin anagu insha allah
in badan oo dagaalku ka socday deegaamada khaatumo oo laascaanood ka socday waxaan ilaalinaynaa in deegaanka buuxa waxba ka dhacdo maadaama ay halka markii hore ka socotay haddana iyaga bilaabay taa ay bilaabeen insha Allah waxaan rajaynaynaa mid ay ku farxinno noqoto kagana harimayno qorlugudna waa la soo dhaafi doonaa hadii Allah idmo ila wadaama goob yiraa gaatama baafina yan tagana hadii Allah idmo مدام النواب بلاوي وحنك عرر لما طلق حين يو مدام أنك ما تضي يده هرى لوق حيو لوح حسوقي ما تضي اللق حيي أنه ودو القاضنة إلى لين لين ما تقح مدام هدنا أيوه يكب لابين بوه والله ينسون ليك أقل لا يكب لابين حبت حبت داس وحن نقضو التامد آي حنوك فريبت وآي قهم مميان مركو قوه الرئيس إلهي بام هالي مرك حتى أنه كسوغن دفاع أيام اللي شيكا سومالي لان أي نقص أورا لان آغا إن إلى أي حد ضاع ميدت كودي هرتا يدو دوبيني كاديت كودينا هرتا يدو كودي يا ويالا إن جواب تاعهم قبل حين أنا وحين غنيسا أو غنيسا سيدو كالي وحي ويرا لان وغنركين وحي كرا أي كاديت كودي محابيس تودي halagu hayaa laascaanad ku yahay halkan anaguna maxaabiistoodii iyo gaadiidkoodii iyo meedkoodii intaba war dul taaganna waxaanu kaga soo xarnay qorulugu markii aanu galay inay gabar kuna noqon ay shalay waxa ay ahayd ballanka iyo markii hore ama maamul deega ama ismada iyada iyo wax garad bay ugu galiyeenaan xafiin inaanan xafiin baan ku joognay xuduudda ما دام أي كرم وأي أيه وأي سوحة تدمير وأي دالمي إن أنا طالق على وجه في سمر إنه أنا وراه صار مع خراب الله قادنا هدي هاي كلبه هدي أي نقص واحد قدبان هنا أسبوع وراي سنتونه ليلة أنا هين تنا نشوفه يوم قرر يقولوا لي دونته إذا شو بتجي دونه سلا دافي دونه إلى أيه برعنا سلا سعدون تيبانو نيجي أنا أحب أن أكون في المكان الذي يحصل على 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 المكان الذي يحص